السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلامي أولاليهيغ قاليغ أهمل كستو أجوكتين سودا واذا ومركل إفيديو كل أعصب مركو ورانكو صلينو نبغينا صوبا عليه أفضل صلاة والسلام اللهم صلي وسلم مبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سودا واذا أولاليهيغ شرف تلي ما انتوحانو وذا قصو قروح بذن ويلير أو أغوني مكو سوكري أو يتيم نمكو سوكري مركي أون وينادي قبلي وجعلاذي لدحي وايتيم يتيمين مكسو كوري وحاو مهيستو داد مالهان كانو كالي غوار لاماسي يو يسيدو نولشي سوكو بدلي يو سيدو جعيلكي سوكو هانتاي واقسا قروح بادن واتكو وده هلي دونتين إن شاء الله انتان قسيدان اوغو دقالين كهور محا اوغو باراتين هي وحا نو وادا والالا سوماليات او دان هيسو او ادينكا وحا ادينكا سو دال بادي ما ادوكو بادين اي والا بقف اوكلي انتان قسيدان اوغو دقالين كهور een gabadha hor waxaa dhahaa in Falis Cabdi waxay tiri mid kale anigana igu dar yani waxay soo akhristay commentiyo hore waxay tiri mid kale anigana igu dar een ducada awlaad la'aan ayaan ahay alle ayaa bixiyo laakiin inta in la'id inta kugu xiran een umba afkiisa laga yaaba in la ii aqbalo marka igu dar walaalahay jazakallah khayr ay tiri walaashin waxay tiri walaal aan ayaa ahay een u soo duceeyay walaashin inuu ilaahi walaad khayr qabo u siiyo insha allah bi idhil kariim u soo duceeyay qof kasto oo walaad raadinayso een amaanin ahaado amanaa ka ahaado ilmaha ay ka soo daaheen ilma laan waa dib ilaahi waxay ku farxaan hasiyan insha allah walaalihiin u soo duceeyay qofta labaad ayaan soo qabanayaa hadane qofta labaad waxay dhahday yaa soo qabtay dadka badan yihiin waxaan soo qabtay assalaamu alaykum waxaan soo qabtay Amin Cabdi Qadir Cali assalaamu alaykum abaayo anab waan ku salaamay een xabiibti waan ka waxaan ka codsanayaa adiga iyo asxaabta kugu xiran in aad ii soo duceysaan muraad ayaan leeyahay in uu Ilaahay ii fududeeyo een macaanay asxaabtaada iyo adigaba ducada igu caawiya please thanks idhaday marka walaashin u soo duceeyay muraadkeed Ilaahay ha u sahlo adinkan ajir iyo xasanad Allah idin ka siiyo ee soo dhaad walaalahayga sharaf tale hadana waxa gudgalayna qisadeeni qisadan waxay ku dhacday wiil la dhihi jiray Fahad wuxuu jeclaa gabar abtiis u dhalay oo la dhihi jiray iyadana Xasa ee Fahad marka hal sano markuu jiray ayaa waxa dhintay aabihiis wuxuu xanuunsaday kadib uu dhintay Allah u naxariisto markuu aabis dhintay aabis wuxuu uga dhintay dhul banaanay markaas uu ku yilay magaalada Jida laakiin ayaga waxay deganaayeen magaalo kale kadib abtigiis ayaa wuxuu dhahay Fahad hooyadiisu wuxuu ku dhahay abtigi soo guur ee gurigeega soo deg maadaama odagaaga uu dhintay marka gurigiisu wuxuu ka siiyay qol iyo xamaamkiisi iyo jiko isku go'an Fahad marka meesha ayuu ku soo koray markii ku soo koray Fahad iyo Xasa ayagoo yaryar ayay iska heleen markii uu 17 sano soo gaaray magaalada markaas ay deganaayeen gabdhaha ayaa ku yaraay gabar kasto markii ay soo baxdo horey ayaa laga soo doona jiray waa la guursan jiray marka Fahad wuxuu u baqay in gabadh uu jecel yahay nin kale u yimaado uu ka guursado Fahad hooyadiisu wuxuu ku dhahay marka hooyo waxaan rabaa gabadh abtigay oo la dhaho Xasa inaa guursadaan rabaa inaa ii doontidaan rabaa ka waran hooyadii markaa waxay ku tiri muwaalantahay hooyo anaga maxaa haysanaa abtiga waa ninka kusoo koriyay oo gurigiisa aan dhinaca ka deganahay oo intaan gacanta nagu hayay waxaan cunay iyo waxaan cabnayna siinayay haddana ma wuxuu naga yeelaa gabadhaada noogu dar marka wuxuu dhahay hooyo anigu waa baxa waa soo shaqeysanaa laakiin waxaan rabaa inta aan maqanahay oo aan soo shaqeysanayo in ay Xaso ii sii joogto in ninka la iga siiyo ma rabi marka ay tirsaa sadex tahay waa yahay abtiga waa u tageynaa wixii nasiibka nasiib ahne hadii aan nasiib ku leedahayna waa arkeynaa abtigii ayaa loo tagay Fahad iyo hooyadiis abtigii ayay u tageen abtigii wixii ku tiri walaalkayow wiilkayga Fahad ah ayaa wuxuu rabaa gabadhaada Xasa ah abtigii markuu wuxuu dhahay iidan la soo showraa iidan la soo hadlayaa wixii ay ka qabto aniga ayaa idiin soo sheegayaa waa iska soo baxeen intaysan u tagin ka horne waxa isla hadlay Fahad iyo Xasa Fahad wuxuu dhahay Xasa waxaan rabaa in aabaha ka soo doonto abtigay ka soo doonto ka waran se u aragtaa markaas waxay dhahday waa ogolahay
aabo u tag, waxaan rajaynayaa inuu ogolaan doono, ikaa siin doono. Fahad marka abtigi markii uu tagay, abtigi wuxuu dhahay waa la soo hadlaa, ana aqbaar kusoo siinayo, iska baxa. Fahad marka waa soo baxeen, kadibna odagii abtigi aqbaar ayuu kasoo dabadiray. Wuxuu dhahay gabadhiidu waxay ku tiri ma rabi. Horta markii gabadha uu sheegay maya, aqbaar uu soo diray abtigi, aqbaarta uu soo dirayna waxay ahayd, wuxuu dhahay gabadhiidii waxay tiri ma rabi ninkaas muwaafaq ma ihi ayay dhahday. Wiilkii wuxuu dhahay indhahan wax ka arki waaye maalintii khabarkaas uu soo gaaray inay xasi i diiday, inkastoo intaan abti u tegin ka hor aan la hadlay oo aan la kulmay oo aan dhahay xasoy see u aragtaa in aan kusoo doonto ee i waafaqday ogolaasho i siisay horena aan isku jeclayn. Marka wuxuu dhahay maalintii xigtay waxaa noo timid xasa. Xasa markii ay noo timid waxaan dhahay xasa maxaa dhacay, maxaa waaye diidmada ay diiday, maxaa markii hore ogolaasho i siisay haddii ay diidaysid. Markaasee waxay dhahday aniga aabahay wuu i weydiiyey ra'yigayga, waxaan dhahay waa ogolahay, Fahadna waa israbnaa, yacni ogolaashaan siiyey. Laakiin markaas wuxuu dhahay wiilkaas kusoo koray agoonimada oo aan waxba haysanin, wuxuu ahay aniba aan soo koriyey, wuxuu ku siinayana malahan, maxaa isla cunaysiin labadiina, kuma siinayay edab lahaw, jecel iyo guurne waxba kama taqaanid mana gaarin. Saas uu idhahay aabo, asaga saas idhahay, laakiin aniga ma dhihin, Fahad ma rabi ma dhihin. Marka Fahad marka intaas uu maqlay uu iska soo baxay magaalada uu joogay, hooyadiisu markaas lasoo dardaarmay, wuxuu dhahay hooyo aniga waa baxaa, waa iska soo shaqaysanaa, jidda aadayaa. Saas ugu wuu iska soo baxay Fahad. Markii uu soo baxay uu 6 bilood jidda joogay, uu shaqo raadsanayay intaas, laakiin wax shaqo weli uusan helin. Maalin maalmaha kamid waxaa u yimid wiil saaxiibkiis ahay, wuxuu yiri Fahadow gabadhii abtiga oo xase ahayd waa la soo doontay, waana la bixiyey. Mar labaad wuxuu yiri haddana saa ahayn aqoon waayey, macquul ila noqon weysay gabadhii kaliya aan jeclahay, shalayna la idhahay la ii diiday, haddana nin kalenta la siiyey. Waxaan dareemuu dhahay yacni inaan waxba ahayn aniga. Waa soo baxu dhahay waxaan soo aaday magaaladii aan deganin, waxaan imid yiri hooyadii ayaa u imid, hooyo markaan u imid waxaan dhahay hooyo waxaan rabaa hooyo inaan aqbaarta hubsado oo si fiican ogaado inay been tahay inay run tahay. Hooyo markii aan u imid waxaan iruu yiri hooyo aqbaarta aan maqlay maxay tahay, xase in la bixiyey oo nin kale la siiyey run miyaa? Haahay tiri hooyo, xase waa la bixiyey, nin kale ayaa la siiyey, nasiibna iskuma lahayn, hanu ku fikirin. Wuxuu dhahay ha ku fikirin iyo ku fikir meesha maba taalu dhahay, qofkaan mar hore intay qalbigayga dagtay mana ka bixi kari aniga. Laakiin wuxuu yiri maalintii xigtay ayaan waxaan is aragnay xasa, waana weydiiyey, waxayna i tiri aniga sidii aan kuu jeclahay ayaan weli kuu jeclahay, balantii aan kaa qaadana waa ku taaganahay. Laakiin waxay tiri aniga aabba iga awood badiyey, asaga ayaan igu qasbay oo ninkii isiiyey. Marka wuxuu dhahay inaan yacni amar ilaahay inuu yimaado ma ahane, hadalka aabahay meel aan uga boodayo ma aqaani. Marka wuxuu dhahay intaas markii aan maqlay waa iska soo baxay, wuxuu soo aaday jidda, ilaahay amarkiis wuu shaqaystay, wuxuu noqday askari, wuu shaqaystay. Markuu uu shaqaystay oo muxuu ahay nin yacni wax haysta uu noqday, kadibna wuxuu dhahay xaso ninkii ayaa guursaday, ninkii soo doontay ayaa guursaday. Laakiin muddo ka bacdi wuxuu yiri waxaa maqlay abtigay iyo qabiilkii gabadha ka guursadeen inay isku dagaaleen dhul, oo dhul isku qabsadeen, oo abtigay si xun loo soo garaacay. Kadib wuxuu yiri waa soo baxay, abtigay ayaa u imid. Abti markaan u imid waxaan dhahay abtiyow qabarka aan maqlay maxaa ka jiro? Markaas wuxuu yiri run waaye. Abtigay wuxuu yiri waxaan u imid weliba asagoo dilan. Wuxuu yiri waa run, waa jira mashaakilkaas, dhulkayga ayaan xoog lagu haystaa. Markaasaan waxaan dhuhu yiri abtiyow dhulka haddii adiga muxuu ahay dhulkaagii yahay wuu kuu soo noqonaa, waxbana ha ka fikirin. Kadibna wuxuu yiri waxaan muxuu ahay la fariistay sheekhii markaas magaalada oon u tagay, cidiina waa la keenay muxuu ahay. Kadib sheekhii wuxuu noo xukumiyey inuu dhulka leeyahay abtigay inuu leeyahay, dhulkii abtigay wuxuu yiri saas ayuu ugu soo noqday, wuuna ii duceeyey. Kadib wuxuu dhahay dabcan qabiilada dhulka isku haystaan waxay ahaayeen, uu yiri qabiilada gabadha ka guursatay
marka wuxuu dhahay waxaa maqlo yiri ninkii gabadha guursaday xasa oo aniga jaceylkayga ahayd ninkii guursaday niman ilmo adeeradiis inay dhahayaan ninkaas heba leh maxaa gabadhiisa ku falaysaa ninkii saana yeelay ninkii muxuu ahay mashaakilkaas nagu sameeyey ninkii dhulka naga qaatay gabadhiisa maxaa ku falaysaa gabadhiisa u fur marka wuxuu dhahay anigana waxaan dhahayo yiri ilaahayow la iisoo furaa ilaahayow la iisoo furaa niyadda aan ka dhahayay kadib wuxuu yiri maalintii dambe waxaa la keenay xase warqadeedii oo socoto oo lasoo furay aniga wuxuu yiri niyad ayaa ii degtuu dhahay aniga haddii xataa 10 sano lasoo qabo xataa siwili wuxuu yiri jecelkii isma bedelin sideed ayaan u jeclahay waana rabaa marka inkastoo weliba ilmo aysan soo dhalin abtigay ayaan waxaan dhahay markii gabadhii cudadii dhamaysatay abtigay ayuu wuxuu dhahay abtiyow waxaan rabaa xaso aniga sideedii ayaan u jeclahay gabadhaada ayaan rabaa ka war hadda aysiisi waa ku siinaa uu dhahay waa lasoo hadlaa waa soo weydiinaa ogolaashaheeda xase ayaa aabaheed lasoo hadlay wuxuu yiri gabadheediyey see u aragtaa inaan ku siiyo fahad waa ogolahay tiri sidee shalayba aan kuu dhahay waa ogolahay ayaa maantan kuu leeyahay weli sideedii ayaan u ogolahay waana rabaa marka wuxuu yiri sidii ayaa laysku keensiiyey laakiin markaas intaan la siinay ka hor oo mashaakilka dhicin ka hor wuxuu yiri maalin maalmaha kamid waxaa ii yimid saaxiibkay wuxuuna ii dhahay fahadow ma og tahay dhulkii dhulka meeshaas iyo meeshaas ku yaalo inuu qaali noqday uu cirka isku shareeray marka waxaan soo bixiyo yiri warqadihii annaga waxaan soo xasuustuu dhahay dhulkii aabe iiga dhintay ayaan soo xasuustay warqadoodii ayaan soo bixiyey waxaana ogaaduu dhahay markaan warqadihii fiiriyey dhulka qaaliyoobay inuu ku jiro dhulkii annaga aan lahayn dhulka markaas yacni qiimihiisa kor uu kacay oo cirka isku shareeray wuxuu yiri dhulkii ayaan gatay dhulkii ayaan beeciyey waa gaday markii aan gadayna wuxuu dhahay waxaan ka furtay dukaan waxaan furtay yacni dukaan dabcan weyn oo supermarket ah waxaan furtuu dhahay waxaan gatuu dhahay dhul kale oon ka dhistay fillo dhul kalento waa sii gatuu yiri ardi kalento oo dhul kalento oo badaan intaas oo shay ayuu wuxuu yiri lacagta ii goysay markaasna wuxuu yiri waxaan ahay nin shaqaysto oo isku filnaaday sidoo kaleento businesskaygii dukaankayga ii shaqeeyo supermarketkii fillo waa leeyahuu dhahay markaas ka horna intuu soo baxay magaalada usoo noqday ayuu wuxuu yiri hooyaday muxuu ahay dhulkeenii ayaa noo qaaloobay dhulkeenii ayaa noo gaday fillana waa noo gaday dhul banaanna waa nooga sii ceymiyey lacagta soo hartay supermarketna waa noo furay kasoo guur magaaladan hooyaday ayaan soo rar uu dhahay hooyada markuu soo raray wuxuu soo dejiyey jiduu soo dejiyey casi io hooyadiis oo nolol fiican ku nool ayaa markaas kadib mashaakilka dhacay abtigii iyo dadkii isdagaaleen marka sidii ayuu xaso ku helay uu abtigii markaas mashaakilkiisii iyo dadkii dhulka ay isku haysteen oo muxuu ahay la dhameeyey dhulkii abtigan usoo celiyey gabadhina xase aheedna sidii loogu soo furay xasan markaas kadib markii cudadeed ay dhamaysatay uu aabaheed weydiistay uu yiri abtiyo waxaan rabaa inaa isiisid gabadhaada xasa sidii ayaa lagu siiyey kadibna wuu guursaday waxayna isku dhaleen wiilal iyo gabdho isaga waxaa la nool hooyadiis xaaskiisi iyo ilmihiisii dabcan isagaa shikaad ka sheekeynayay marka qisadan noogu talagalay horta intaas ayay ku eg tahay qisadan waxaan ka fahmayna oo annaga naga anficaysan waxay tahay weligaa wax haddii lagu diido ha isdhiibin ha istaslamin yacni ha dhihin waxaan ma gaartid ama waxaan ma helaysid wax adiga jeceshaho niyadaada ku jiro haddii aad dadaashid ilaahayna aad tawakashid heer waa gaaray qof muxuu ahay dhibaatada loo qorayna ma jirto iyo qof inuu raaxo ku noolaado oo taajirnimo uu ku noolaado ama muxuu ahay iyo qof loo qoray dhib iyo rafaad iyo xal-aan inuu ku noolaado marka haddii aad dadaashid ilaahayna aad tawakashid heerkaarta waa gaaraysaa dadka maanta ku nacaayo oo waxla-aanta kugu nacaayeen markaasay ku jeclaanayaan wax alla waxaa rtidna way ku siinayaan marka qisada halaas ayaa muhiim ah oon ka fahmaynaa fadlan walaalihii muxuu ahay codsiyada lahayna soo duceeya inuu ilaahay muraadkooda u sahlo anigana subscribe isaara intaa fiidoogaa mid lamid ku kulmayno waxaan idinkaga tagayaa saligii nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina muxamed sala allahu calayhi wasalam macsalaam asxaabta sharafta leh.